y waaba arkeen ninkii oo custamka joogo shabaabka u jooga waa arki jiree adaaakia waa aqaane hadaanba aaan w aa hadda in laga bedela ma aaan malbaan in dowlada ada la dagaalanka ay ku bixisay o cabsada ma ogiin misaal ahaan waxaankaaga soo qaadaa sababtoo ah dowladdii aada ka mid ka ahayd tusaale ad afiirka ku magacaawday madaxweyne farmaajo shan sano shabaab lalaman dagaalin waxaa la leeyahay shabaabku waxay yeesheen awoodii ugu badnayd oo ah inay ku milmaan dowladda oo laga bilaabo hay-adaha sirdoonka wadanka ilaa kuwa ugu hooseeyee gobolka iyo degmooyinka ay joogaan maxay ku dhacday arrintaa arintaas abaab i laaas shabaab in lala diriro قرشينا كميت ما هي سبب صاس إن الشباب كنا إسدسة دولة دنا إسدستو ساس إن لوجهي وساس أفكارتكاس أفكارت كاس أي أمور قت لكن لما هو بي محل جو ذا الله ذا بنعبد إسدسة وحيك إني قفل أوه فرصة إيه لي سو كواس وحيلين مثالا شبابكو إذا إيه كشي شايع دوب حيل sidii afghanistaan ka dhacda aan inaguma hala wareegeyna waana haysan farriyadaas ay aaminsan hadda ma ogta dagaalkaana wiiqa maahan semara darfaha ka le ataa oolema ma didariy kalee tabcaanyin yaaban yiin laakiin riyadoodu saasay ahayd marka taa macnidu waxay tahay inay xoogeysteen oo canshuur qaadaayeen oo dowladdiiba ka awood bateen dekeday joogeen dekeday ka qaadayen waa layee anigu waa aiine ninlakin weliga adigu katarta nimankan waa taqiiney waaba arkeen ninki o custamka joogo shabaabka u joogwaa arki jiree ka aew n hadaanba aan a an hadda in laga bedela ma aaan malban in dowlada la dagaalanka ay ku bixisay o cabsada ma ogin misaalahaan waxa ankaaga soo qaadaa nin aa ii yimiday maxuu ahay raba inuu alaab kale soo dekeda dekedda walaalu wuxuu yiri dowladdu waxay idhehee waxay aniga idhehee arin labaaten shan kilow garaama ay conton waaya i dhehee walaalu marka ila fahamsiye inay tahay shan yo labaatan markaasaan ninkana saaxiibka markaasaan waxaan ii bal w aan meelaan isaga reb waa ordo meeshiaan wax ka tegay adiga dadaan raadiye dadkan rabo o dhan waa heli waay inaan meeshi tagay igu kalifto dekedi dekedi markaan tegay kii shabaabku u tegyiy lacagtii u baxsha labaatan shan kilo garam b eaudaeed waradiyey soo siiyee kii kale u iri iilagal war war isku day kambawaa ka soo saxiixatee kaas adiguna ka saxeixo adugu aniga haygeynin waa ka xishooha inaan canshuur dawladd halla dhimo inaan iraahdo waxay ugu naqee in hadhow lay tilmaamo la yidhaahdo

oo aniga io soo socda laakiin aada u ca taladu ka ciirsantaa ka ciirsantah aa kii shabaaboo soo baxay u aragiya waryaa hebel xa ka hadlaysani wey ninkii waa iga diidiya conton inuba warma diidi kariyo ku naqa hadda telefonku u dira ninkaas saas ugu sameey miskiin waayo y sidii allooga soo dhameeyey saasan ku soo wada baxa markashuurtood ina a ninan oo dowlada u joogaaba caba lakin adiga oo la yaqaano salaad mowqifkiisa la yaqaano nin dowladeed ah in nidaam noocaasa aad ka haysood la haeysa rag noocaas maxaad madaxdii dowladdu dhiways waaana dowladnimo aha waxaadan u dhihi karin dadku iyaga keenama ogtahay madaxda waxaa abuuraya dadka soomaalida misaalahaan hadda ka soo qaad dawladdaas farmaajoa amadaxweyne ka ahay soomaa dadku dadku sowma dooran oo xamaasado ma jira ma dhihi kartiddd adigu mucaarada misaalahankuwa mucaaradayaad lamid naqee kuwa mucaaraday ayaad la mid naqee qaybtan mucaaradkaana qayb adiga hadda kugu leyn hoo adigo aad isfahmaysiin ma aha marka yaa daran dowladda iyo kuwan kale yaa daran kuwa kalaa kasii daran a ahabaau dhi wa ka daranma jiraykuwa kasii daran oo anaaba shabaaba kulehaad arkee ha oo dhaaya imahaykuwa amataqaanaa adiga iska inkiraay ugu yaraan qaar aan hadda ahaynna waa jiriyaa laakin dadka talada ay ka gocdo ayaa waxay yihiin arrinkaasi uma ahayn inay jeclaayeen xataa kaliya ma ahane waxayna unu ahayn obyetibadooda ma ahan wax kaley watee wa kaloo oo taas ka duwan oo stratiji yaho in meel lagu gaaro la rabo aoooo kaloo arsoon ayajirtasa marka waxaawaaye uga daran waxaan wax kaaga daran wale ma jiraa shabaabku madaxtinimo kuguma heysta sooma ya dadkaad ulamidtaa soma qofku hadduu madaxtinimada marka rabiyo way aadan kuu fahma haddii saad sheegtay ama aan ka fahmi karno wareysigaaga ay nimankaas dowladnimadii ku dhex milmeen weligoodna ay ku soo jireen laakiin waagi dambe ay aad u xoogeysteen sidee xasan sheekh iyo nidaamkiisa ugu suura gashay inay lacagtii ka jaraan bangiyadii ka xiraan la dagaalamaan xaan waasoo labanad soma mari ore madaxtinimadiisi dadki la tali jiray iyo dadki mataqaanaa meeshi ay ka murgucatay iyo nidaamkaasi qofku ma ogtahay haddii ou inta madax naqdo ou haddana madaxnimadi waayo mahay ka halawdo w ma ka hoogta waa heshah ya mahay ka hoogtaninkii horgala hooyadiis ya alawdarita waaa xasan doorkii hore mahay ka halawda u oga doorkan waxuuba aadiy waxaan dowlad laga naqahan wuxuu xaqiijiye waxaan dawlad laga naqahayna shabaabo jooga inaan qof dowlad naqan karta ana jir i aqiijiy sidaa darteed ama soomaaliya dowlad u dhali ama inta dhali weydid adigu ma taqaanaa yay ku eebsanine adoo dadaalayo naftaada uhuraayo cawayo maalin u soo jeedo ummadda soomaaliyee doorkaanka ka dulqaad cadowga heysta saasoo osiyiri asiga marka waxba ma reeban waxaaw xataa alasaydiou biloawyay markii madaxweyne laga dhigo ku bilowyay ilaa hadda waa aragtay timihiisaad aragtay girkiisaad aragtay waa raaxaysa kariyaa raaxadii o inta iska dhaafay ou shabaab hala dil hadda shabaabka ma ogta war a in laga dil shabaabka hadda tubaytaana waayo qof kastaa dili karta maanta meesha uu maraayo wuxuu joogaa meel asigii au khatar ku jiryo oo qofku inaan inaan mar dambe la qabsahayn ay qaba'ilka qaar koor ay xaqiijiyeen laakiin wili waxaa jira oo asigana ka daba luudaayo shabaabka in lagu fasiliya a waalagu hakra waxa hakranaaya ninki shabaab inuu wax ku naqdo raba a oo shabaab adda u joogyu kaliya wax naqa kara sm oo xildhibaan naqa kara oo madaxweyne ku raba oo wasiir ku raba ninkaas haddii a bannaanka siyaasaddu shacabka soomaaliyeed gacanta u gasho hadda waxaa imaanaya yeah, markaas rag badanaan fursahe fursad helen marka xasan waxau go-aansaday meeshay tegaysa ha tagtee nin shabaaba shaqo la-aan ama dadaal la-aan dowladaada ka timide iyow dalka soomaaliya ku joogina waa inuu bannaanka dad badanoo ka faallooda hada dagaala waay leeyihiin madaxweynuhu go-aanuu adagu aatay dagaalu galay dagaaka latiis waa la taliiliaa dadu aamaaan fashil weyn ika dacay meeaar waa kami wejigii koaad marka laga a w ka dhacay galcad kii abaad marka lag a ka daca cows weyne marka atartaas gudaa shabaabka dagaal ku jibiy dagaa dhexmarayyagi dowla waaau dhacayaan mise gudaa dwlada wa ka dhacayan runtii horta taa tikada lagu dagaalamaayo oo argagixisada markaad la dagaalamayso taa tikada lagula dagaalamaayo iada horta fahamay rabtaa midda labaad dagaal sidiisaba marka uu yahay guulna waake marka uu yahay laba qeybood oo u dhaxeeyo guulna waa imaahe guul darrana waa imaaha maxaa yeele qur-aanka waxaa ku taal watilkal ayaamu nudaawiluha bayn annaas in la guur darreysto waxaa laga tuhmi karaa oo laga ogaan karaa guur darradyaa keena waa la ogaan karaa ina gudaakatiiyo inay awood intii ay mataqaana awood kaleetood ay kaa hortimide ama eead xeeladaada ka sarreysa lagu isticmaala laakiin hadda dowladdu waa ogtahay ciddi <önemli> wax ka fashilisa aab hadday jirto waa fahamsantaha dowladdu sababta marka ay ay hadda dib ay isu abaabuleyso oo ay dagaalka inay soo afjarta ay u rabto shabaabka cid taageersan ma jirto weta la yirah ma ogtahay soomaalidu tiraado gaalo waa ilme la diiye ma maqash aalo waa ilmo la diiye haddii markii hore islaanimada la bari lahaa markay dhasheen ma gaaloobi meeshan marka nimankan waa la diyey argagixisadan waa la diyey ma ogta wa waa la bacarimiya waa la nooleya waa la taageera hadda marka hadda waa sii dhammaana iyaga dhibaata aa ku socoto soo maa dagaalka haddii marka la sii wadoo la sii wado dadweynaha soomaaliyeeda adkaaha dowlada adkaaha muhin ma ahan in adiga aadaddaada xoo ahay guul aad keento kaliya ma ahani rabidda aad adigu inaad soo af jarto aad rabto aa awoodda barkeeda maxaa yeelay hadda da qofka soomaaliga waxuu ku leeyahay shabaabka o joogiya walaahi bilah inuna mahaan imaa kare abia laga baxayani waaad ka soo qaade didoo xawaadle la abaabulau xildhima yaa badan hortaadyabbxawaadla badan wa xawaadla ka badan yaha marka soomaaliya maku aadaya meelaha qaar dadka qaar waxaleeyihin waa a dhagilsanaya markay noqoto in shabaabka loo arko dad qabiilah oo aan loo arkin dad caalamiy ina yihiin maya dad caalamigaas oo ay yihiin ah waxaa waya qabiilkaa ka adag i oo dowladdu taageerto maxaa yeele qabiilku dhulou leeyahay shabaabku dhulma qabin ya marka dhulkaas uu qabiilku leeyahay waa yaqaanaa sohdintiisa sohdintiisa nin islaameed oo argagixisaa oo shisheeyaa in ou mataqaanaa uu heysto raalli kame naga kariya qabiilku mida kale waxaad dhihi kartaa dhul xawaadlayaa shabaab ku hay kara hadaad dhedaaad dehe ada awaadlo kalead dhehe ninka nagu dhex hay kara alqaacide iyo argagixiso iyo ya mya anaa kugu dhexaayo nin xawaadlama ku dhihi kariya ya misaalahaan xawaadlaad lahadle qabiilkaagaad lahadle waxaad leedaha war xawaadle dad shisheeya anagana dilahay oo cadawa ninka dhul xawaadla ku hay kara yya aaddhehe nin xawaadlamaa ku dhihi kara anaa ku hay kara y ba alewadhadhudliwaa joogaan hadda nin dhehay rabtaajow nin wax iska dhacaayo oo yidhaahda yaa igu dhex hay kara joway rabtaa mayne waxaas kuu furan a nin walba u furan qabiilka fiiri gar u naqa mayso argagixisan kugu dhexayha misaa adigu hawiy kasoo aadhawiyaad kasoo qaad adda dagaalkumuka socda du hawiy wa haddii yira hawii yaa igu dhexay kara shabaab ninka igu dhexay karay wy oo ausaas yiraadaan wax garadka hawiy aday yiaahdaan anaa kugu dhexay kara maunin dhihi kari adkaashada taasaa ka koob lihi libax ka adagaa layiri nin islaameed inuu dhulkaaga marka adidadaasaduga adkaa kartaa markaad fiiriso waaba kaba soo qaadba saan sheegnay hada hawioo kale dadka la gumeeyey oo la dhibaateeyey ee la burburyey ee dowladnimo aaarag n isuul helin waxbarasho helin ee rafaadsan waa dhulkooda iyo deegaanadooda dad kaleoo somaalia waa jiranadda raweynto ka aan dhib u haysta koonfurto dhan ba an dha laakiin hadda markaan dagaalkan ka hadalna hada gobolada u ka socda hawiyaha laftiisu dagaalka daacad kama ah dadka qaar waxay leeyihiin hadday hawiya daacad yihiin dagaalka ma ba sii socdeenba hal maalin ku kala bixi lahaya taa ma muqato miya aaway muuqataa laakiin haddana waynan isla lug heline waa u socotaa inay isla lug helaan maxaa hortaagan wy marka oo isla jaanqaadkoo kale oo dagaalka waxaa ka mid a inay isla fahmaan marka eel dheer dagaalka laga wado beelaha ku nool gelmudug iyo beelaha ku nool hirshabeelle inay hal mar dagaalka isla qaadaan hal maalin inay dagaalka isla qaadaa shabaabkaas marka wuxuu noqonayaa alabada kunoo meesha joogto intay inta u cararaysa meelay meelay usoo kala dirtay wa halbo waxay noqonaysaa in dhul badan laga qabsado maxaa yeeleh mlaba kun m ma celi karto soddon kun laba qorshaa dadka yaqaana ciidanka ay yihaahdaan waa la sameyn kara waa mida inay dowladdu intay madax bannaanaato ay deegaanada tagto oo ay ciidan qorato oo ay dagaal gasho oo ay tuulooyinka tagto a dadka ayada magaceyda qoroto kanaa dheer kanaa gaaban kanaa ciidan noqon kara intay xulato ay ola si dowladnimo ah ay ciidan u qorato iyo midda labaad oo ah inay dhinac kale ka marto oo ay qabaailkii dadkii u tarinayo odayaasha ahaa ee dhaqanka ahaa la heshiisay tiraahdo dagaalkaasaan rabnaa qabiil ahaanna inaad isku xureysaan dowladana garabdisaan rabnaa waaa la leeyay labada wada wadaaan ahayn ayaa jirta weli oo ah dowladi ciidan ma qoran oo si dowladnimoah uma qoran ciidan abaailkiina si qabiilnimaa intay ugu tagto dagaalka kama codsan mana gelinin wax u dhexeeyaa jira madaxweynuhu meeluuna tegin iyo beel uuna la kulmin maa jirta oo hawiyaa siyaasiintia weli dhex curdaya laakin qabaailka dhaqankoodii qabiilku dhaqankaa u taliya mogto dankii shalay a biri ka baqi kara inuu qabiilku hadduu xusxoreeyo inuu kursi weyin karo ayaa dowlada la socda misaal ahaan hadda dadka oo saad ka warqabtaba hadda dadkii boqorada ahaa muddadi lasoo mara ma ogtahay iyagana dhibaato badanaa gaara laakiin madaxweynuu cidownan la fadhiisan oo uunan dagaalka ku abaabulin haba yaraatee ma jirin ninka soo hor jeeda dagaalka iyo nin aaminsan dagaalka labadaba waa la hadli laakiin waxaa maqan guushi gaaristeedii ayaa marka mar walba oa arki jirta marka dagaal ugu jiro waktigii rasuulka aasata munaafiqiinta qoddooday ka baxayan markaasay waxay leeyin inta dhex la sii socdo allah haddaan guryaanyo joogi lahayn meeshaan wax laga keenima maanta maanta meeshaan shakiyaburea a a imaaneen marka waxaa waaye haluma iliynaa walaa ya'tuna alba'sa ilaa kaliila waxay leeyihin kaalaya kaalaya anaan ka naqanay aan ka naqanay hay leeyiin marka weligeer ba halsaas dhahaya dagaalgan ma dhexwaaye munaafiiin mataqaana munaafiiin shay kasta waa laga munaafaea ala adownamahaas aadi lahayn ma dhinteenid lgu dhaha meeshana waa meel lagu qore ogo ila ku qore maqof meel kudima karta jirta idu ilaaha u qorin waxay rabaan marka wwaay turjuman marka munaafiqnimadiya ka keenaysa dagaalka ay ka munaafaqeyeen qofku ayaa wuxuu kuu sawiraa inaad adigu qalad ku aadamaha ood ku soo dhimata dhimashadana waa mihi laguu qora marka mar walba waxaa waaye natiijada hala dukado haya cala salaad haddaad dhaha ninki yiraaa dukaasha qalad waayo lamana dukaayo ninku dhihi kara ma jirya dagaalka argagixisado nasaas waayo nin kastoo diidan inta kusoo hor istaago

riladaasay kamid tahay inay raalli kataa kamid taa nin kasta oo dagaalka diidan wuxuuna dhihi karin dagaal yaan la gelin inaad adigu marka dagaalka aad ku guudaysato adaa lagaa rabaa laakiin ninkan kaama garab hadli karin maxaa yeeley wax uu wadiyo afal shaydaana wax wanaagsan ma wadiyo waxa uu wadiyena waa wax imaan iyo mabaadi aan ku dhisney maaa yeelay dadkayga ha la gumeysto jisiyaha laga qaato ha la addoonsado xildhibaan anaa u ah anaa wasiir u ah anaa oda u ah aniga mataqaana waxgarad u ah maad dhihi karta adigu gunimo maada u horseedi ardadu gunimo ma rabaan daaa waa ku maasan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kunae soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa ha noolaato ujeedkeennu waa karuqaadadda wacyiga iyo wacaalka bulshada soomaalida ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri qof aan ogeyn wix lasoo maray ma xallin karo wax taagan mana fahmi karo wax soo socda mahadsanid